waxaan bilaabaynaa leesankeeni lixaad oo ayayn haddii la yidhaahdo bilaabi doonaa kuwa dumara way noqda kuwa su-aalo iyo jawaabana waan idin soo qori doonaa haddii la yidhaahdo. Leesankeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay human right monitoring, waa ilaalinta muxuu ahayn xuquuqda aadamaha, cidda ilaalinaysa, gruubka ilaalinaya, sida loo ilaalinayo ayuu ku saabsan yahay leesankeeni maanta. Haddaynu si toos soo qaadno kooban waxa weeye human right monitoring ilaalinteedu is the purpose, waa ujeeddada of making sure, taasoo lagu caddaynayo that human rights, xuquuqdii aadamaha ee la qabanayay, was respected without violation, in la ixtiraamay amba si wanaagsan loo qabtay amba loo fuliyey, si oo aan la yaraysanin amba aan wax laga dhimin. Examples-ka haddaba dadka ilaalinaya, taas waxa weeye human rights-ka ilaalinteedii, cidda ilaalinaysa haddaba waayo. Examples halkaan aan ku soo qaadanay human rights monitoring groups-ka waxaa ka mid ah police forces-ka. Police-ka wuxuu ilaaliyaa xuquuqda aadamaha, waa kala hagida muxuu ahay iyo waxyaala cankaas. Security forces-kana isaga waxa weeye ciidamada ammaanka, iyaguna waa si wax ilaaliyaan iyaguna xuquuqda aadamaha. Wadankan lawyers-ka iyo judges-ka iyaguna waxa weeye waa ka mid cidda ilaalisa xuquuqda aadamaha. Journalist-ka waa ka mid, oo journalist-ku wuxuu ilaaliyaa had iyo jeer xaqa qofku u leeyahay. Haddii aad u tagto amba shaqsi ahaaw amba gruub ahaada amba waxaad doontaan ahaada, waa xaqaaga codkaaga miidiyaha laga soo maadadka maxay. Religious organizations-ku iyo waxa weeye ururada diiniga ah, kuwaasna dee waxa weeye waa diinta iyaguna way ilaaliyaan. Markay qurmigaas waxa weeye qurmiyada ilaaliya, ilaalintuna waxa weeye waa ujeeddada loo caddaynayo in la ixtiraamay. Human rights characteristics, haddaba qaabka amba astaamaha human rights-ka ay leeyihiin waxaa ka mid ah saddex human rights three major characteristics bay leeyihin, saddex qodob. Saddexda qodob midba sidiisa yar u sharaxayna. It's universal, marka ugu horeysa waxa weeye caalami, caalami siduu ku yahay. That means equal rights, xaq waxa loo wada leeyahay dhammaan dadka aadamaha oo dhan, for every individual, ana shaqsiga lagu leeyahay, maadaama aadamaha oo dhan uu khuseeyo, un cid gaara khuseynin. Human rights waxa weeye waa universal, waa caalami. Xabadda labaadna waxa weeye it is indivisible, lama kala qaybin karo, waxa weeye lama kala saari karo. That means all rights, xaqa oo dhammi, xuquuqda oo dhammi has same use, si siman ayaa la wada gudanaya ama la wada isticmaalaya, without leaving any right, tiyo aan laga tegeyn xaq keliya amba qodob qura aan laga tegeyn, way u siman yihiin. Isticmaalyadu waxa weeye lama kala qaybin karo, oo qaarna lama daadinayo, qaarna muxuu ahaye, waa universal, waa caalami, waa waxaan kala socmi karayn. Tanna waxa weeye saddexaadna waa limitation bay leedahay, waqti buu leeyahay, mar buu xad leeyahay, waqti gaara male, laakiin xad buu leeyahay lagu joojin karo. Intaas oo dhan lagu soo rogay. That means human right can be only suspended, waxaa la joojin karaa oo qura human rights-ka amba xaqa shaqsigu leeyahay amba xaqa ummadda leedahay amba xaqa dawladda leedahay waxaa la joojin karaa, or denied amba la mamnuuci karaa oo la diidi karaa. From free movement, dhaqdhaqaaqa shacabka iyo dadka waxaa loo diidi karaa mar kaliya unba lagu xadgudbi karaa, la joojin karaa. Markaas waa maxay? Waxa weeye during wars, haddii meeshii dagaalo waaweyni ka socdaan, dee ma waa qorsaa shaqo ciidan, waa laga joojinaya marka dhaqaaqiya, waa ma jiro socodka. Haddii ay dhacdo outbreak of dangerous diseases, xanuuno khatara ama la isqaadsiinaya ba la kala qaadaya, sida kelimika joogo kale, koronahina oo kale, haddii uu jiro oo xanuunadaas ay jiraan, dee iyana waa la joojinaya, dhaqdhaqaaqa dadku waa in laga joojiyo. Labadaa goorba waa labada jeer ee lagu kala xadgudbayo human rights-ka. Aadaafnaada bill of rights baa yimid. Bill of rights-ka si guud waxa weeye xaqa shaqsiga, waa shaqsiga xuquuqda uu leeyahay. Bill of rights is the civil people's right, waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin qofka shaqsiga. It leads, waxay hogaamisaa civil people's, dadka caadiga, shacabka caadiga, freedom from any kind of fear, si aanu qofkaa shaqsigii uga cabsanin wax muxuu ahaayeen xadgudub oo dhanba, wax cabsi oo dhanba, cabsida amba gaajo ha noqoto, amba cadow ha noqoto, amba waxyaala muxuu ahaayeen gixsa ha noqoto, waa aanu cidda uga qabsanin. Cidda ku masuulina waa intaa lagu qorna ugu qoran. Waxa weeye personal insurance baa marka ugu horeysa muhiimyaddu ay tahay. Xabada inta badan ma isticmaalay inagu waqtiga, laakiin dad caalamka hore mara way isticmaalaan. Insurance-kaasi waxa weeye qofkii haduu waddankii yimaado, waddankii ka mid buu yahay, xuquuqdiisa waa loo qorayaa, wixii ku noolaan lahaa iyo gurigii fadhiisan lahaa iyo meeshuu degi lahaa iyo dhakhtarkiisa iyo caafimaadkiisa, waxaas oo dhan waa la qorsheynayaa. Dee caalamka hore maray weeyaan, laakiin inagu si kaloo dadban ayaan u sameynaa. Haddii aan nahay waddan caalamkan weli aan garanaysaa awoodda badan lahayn. Liberty living, waa inuu si xoro qofku u noolaado, xorriyad ku noolaado bilaa cabsiya. To have security, waa in la ilaaliyo,
To be humanitarian, treated, one sibna adinimo, Laura Dagmo. It has what I had the idea in this case with the Kudimino, or the Kuan Egno, Sheikh Stall, or the Goem Kohandig and our Demuradi. Madame Demuradi, the Legio, loved to have Gelinin, Cray Europa Soccer and Boister of Soccer, and what Islam. We want to the height in the Gumichi Tamasha. One till this night, when Walanshi, or Kabat Ki, the Liberty Year, the Way, Hangas, where we are. marka hawii uu inta riid marka hore islaam baan nahay intaas oo qodob ayaan soo hadlay baan si bal yar oo dadban oo fiican annu Soomaaliya u soo qaadno human rights ku hawii macnaheedu monitoring ku aan biilalintiisu waa in la hagaajiyay oo mugo la fuliyay arrimihii human rights cid fulisa hadba khaas ku ah ama group iska marka fulinta waxa weey police force ka security force ka lawyers ka journalists ka iyo organizations ka saddex astaamood bay leedahay waa universal waa caalami dadku oo dhami u sameeyay waa indivisible lama kala qaybin karo qof waliba xaqiisa ayuu leeyahay isagoo aan dhidna laga tagin it has limitation waqti bay leedahay la joojin karo waqtigaasna waxa weey waqtiga dagaalada iyo waqtiga xarunada jiran sida koronahan maanta oo kale bil afraad kale waxa weeyaan xaqqa shakhsiga uu leeyahay noloshiisa waa inuu helo insurance halku gali lahaa halku fadhiisan lahaa halku garays waxyaalaha kaas liberty waa in ku noolaado si xurriyada security waa in la heeyo gaar laga hayo la ilaaliyo waa in si humanitarian treat loola isticmaalo wasalaamu calaykum wa raxmatullaah ilaa leesiga dambe hadii la ilaaliyo